Afhayeenka ciidamada difaaca Tigreega Gabrasadik oo wareysi siiyay maqal-baahiyaha Tigray ayaa wuxuu sheegay in ciidamada difaaca Tigreegu dhinaca galbeed iyo inta u dhaxaysa Waldiya iyo Dabratabur hawlgalka la magac baxay iftiinka waa bari ku dileen kuna dhaawaceen in ka badan 12,220 ciidamada Abiy iyo Liyu Booliska Axmarada isugu jira. Gabrasadik wuxuu intaas ku daray in ciidamada Tigreegu 14 ilaa 16 bisha August furinta galbeed ku dileen in ka badan 2,229 askari kuna dhaawaceen 2,320 kale halka ay nolol ku qabteen 82 askari. Dagaaladan ayuu yiri Gabrasadik waxaa ka qayb qaatay guutooyinka militariga Abiy ee 24aad, 31aad, 53aad iyo 54aad oo ay ka garab dagaalamayeen maleeshiyad iyo Liyu Boolis tiro badan oo Axmar ah. Gabrasadik ayaa ku nuxnuxsaday in ciidamada difaaca Tigreegu gebi ahaanba burburiyeen guutooyinkii 31aad iyo 54aad ee ciidamada Abiy halka ay guutooyinkii 24aad iyo 53aadna khasaare laxad leh gaarsiiyeen. waxaa guulahan weheliyay buu yiri Gabrasadik in ciidamada difaaca Tigreegu goobo badan oo istiraatiiji ah qabsadeen kuwaas oo ay ka mid yihiin Fandaka, Dagusid, Buraha Nati iyo Tabla. isagoo hadalka sii wata ayaa wuxuu Gabrasadik sheegay inay dagaaladii furinta galbeed ee dhacay intii u dhaxaysay 18 ilaa 21 bisha August kana dhacay magaalooyinka Dabark iyo Dabat dhexdooda oo ay ka qayb qaateen ciidamada Abiy ee guutada infantryga 53aad iyo 4 brigade oo laga keenay guutooyinka 51aad iyo 52aad oo ay wehelinayeen Liyuga iyo maleeshiyadka Axmarada inay fooda isdareen ciidamada difaaca Tigreega halkaas oo ay ciidamada difaaca Tigreegu ku dileen in ka badan 1553 militariga Abiy iyo ciidamada Axmarada isugu jira kuna dhaawaceen 1243 askari isla markaana qabteen in ka badan 80 askari lana wareegeen magaalada Boza Mariam iyadoo hubka iyo saanada ay ka furteen ay isugu jireen 22 bareem, hal dashiike, 10 raadiyaha xiriirka ah, boqolaal hubka fudud ah, kumaankum rasaas ah iyo 32 gaari oo kuwa ciidamada ah. Furmihii dagaalka ee inta u dhaxaysa Waldiya iyo Dabratabur 14 ilaa 17 bisha August waxay ciidamada difaaca Tigreegu ku dileen kuna dhaawaceen 4,498 dagaalyahanada ka soo horjeeda ah waxaana ka qayb qaatay dagaaladan guutooyinka 33aad iyo 34aad, 2 brigade oo guutooyinka 31aad iyo 54aad ka tirsanaa iyo ciidamadii cusbaa ee Hurso ka soo baxay. waxaa kaloo qayb ka ahaa dagaaladan brigadeada la magac baxay Balay Zalaqe, Magdala iyo Tawadros oo Liyu Booliska Axmarada ka mid ah iyo maleeshiyad aan tiro lahayn. sida uu Gabrasadik sheegay 2,150 askari ay ciidamada difaaca Tigreegu dagaaladan kaga dileen ciidamada Abiy iyo kuwa Axmarada waxayna ka dhaawaceen 2,250 askari halka ay nolol ku qabteen 98 askari. Gabrasadik ayaa wuxuu warbixintiisan ku soo afmeeray in ciidamada difaaca Tigreegu ka furteen ciidamada huwanta Abiy hub iyo saanad ciidan oo ka kooban taangiyada nooca loo yaqaano T72, 2 Zu, 6 dashiike, 4 M43 mortars ah, 16 bareem, 8 sniper, 16 gaari iyo sidoo kale hub fudud iyo rasaas aan cadad lahayn. dhanka kale dowladda Mareykanka ayaa cunaqabataynta nooca loo yaqaano Magnitsky saartay dowladda Eritrea gaar ahaan taliska ciidanka taasoo ah sharciyad lagu cunaqabateeyo dowlad ay shakhsiyaad shisheeye ah ka geysteen tacadiyo ka dhan ah aadmiga iyo musuq. wuxuuna cunaqabatayntan Mareykanku ku suntay taliyaha guud ee ciidamada difaaca Eritrea